السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان يقول دكسي كسرية فارح ومار سكندري سكول ولي أردي واحد ناس عدا ما دوين كوني أونلاين كها ما دود في سيكس كفصل كصدحات بل ما أنت واحد نويق إن هدي إيه بيرا هو واحد لو يقانو Refractive Index وفي سومالي لو يقانو وهيلية حتى الله عصم Refractive index. أردي واحد قال صعاني سان. Page قال الله وبقول يصدق هذا قال صعتان. Page 203 هي هذا قال صعان تمام. Therefore question one. بعدين سويديننا. نحوي هاي وهليها قال الله عصمكم. What is the refractive index? نحن نقول يا وهليها قال الله عصمكم. ده تناصر كوه نقول ده أنا the ratio of speed. وسامي حوارها of the light يلايس كإن vacuum. وكم مرة ماشى بنان أما air هو ذو كمرو to the speed of light هي حوارها إلى إسكا إن هذا medium أو كمرو دحتال كله سكول روح الله يقانا refractive index of second medium وهليها قلع سنكا إيه دحتال كله بعد and it is donated by وحنا الله صار جايبنا يا n بالله صار جايبنا يا representative n بنوع تجنان يا this constant هذا مدار سوامهن this constante مدار سوامهن وحلو is called وحلو يراه هذا مركا is called وحلو يقانا refractive index وهليها قلو حسنك محالي لمركا وهليها قلو حسنك هو محالي هو سامي قام هو سقايبين حوارها إلا يسكو وكمرو ميال مرانا عمو وهو ذو كمرو ولو قيبية حوارها إلا يسكو وكمرو دحتال كلاه أيوة حلوة قانا وهليها قلوة حسن كا سكن ميديم كا أما وحلوة قانو دحتال كلاباد وحنو الله صو قابيا N هذا با refractive index كا فورم اللي ديسين شيك دونا فور محال قلوة صو بحايا refractive index كا أما وهليها قلوة حسن كا أو إني نوغو تهجن وحلو قلوة صو بحايا speed of light in a vacuum حوارها ويلايس كو كمارو ماشا مرانا ما هو ذا أو سي أي نوصو قابيننا divided by or low قيبية speed of light حوارها إلا يسقو كمرا يو إن هذا medium دحتال ككلا or low صو قابين يو في هذا بقى examples على مدهال أردي وحين وقرنا refractive index كو إن نوغو تهجن وحو اللي مدي هاي CO تهجن speed of light in air divided by speed of light in other medium or في تهجن برقا حين نوغان نوير حالك N هدا مقشان وحين نوغو تهجنان سا refractive index سين waxay noogu taagnaanaysaa xawaaraha ila isku ku mara meesha banaann speed of light in vacuum fiina waxay noogu taagnaanaysaa speed of light in medium xawaaraha ila isku ku marayo the second medium dhaxtaal kala okay hadii aynu kasoo gudubna arday muxuu yahay qaloocsanka ila muxuu yahay refractive index ama muxuu yahay weheliyaha qaloocsanka sidoo kale maxaa loo soo gaabiyay hadii aan aragnay iyo formulada lagu la soo baxay hadii aan aragnay bal waxaan doonayaa markana inaan qodobka ka xigsiino arday waxa la leeyahay the greater refractive index markasta oo weheliyaha qaloocsanku u farabato greater waxa badanaya the bending effect saameynta qaloocsanku roo maxay way badanaysaa over light ee ila isku leeyahay bal hadda waxaad eegtaa wuxuu dhigay greater refractive index markasta oo bato weheliyaha qaloocsanku greater waxa farabadanaya the bending effect saameynta qaloocsanku over light ee ila isku yeelanayo hadaba different substances walxa kala duwani half waxa yeelanayaan different refractive index weheliya qaloocsan oo kala duwan bay yeelanayaan as shown in the table below so that we know tusaya tusaa hoose halka waxaan ku haysanaa arday and medium key ayaan ka haysanaa dhaxtaalkii halkana waxaan ku haysanaa refractive index weheliyaha qaloocsanka halkana waxaan ku haysanaa speed of light xawaaraha ila iska oo ku cabiran meter per second oo ku cabiran meter per second hadaba r refractive index keedu waa 1 speed kaleedka ay speed ka ila iska ku qalo ay speed ka ila iskeedu ama xawaaraha ila iska ku dhaxmara hawadana waxa weeye 3 times 10 to the power of a ama 300 oo kun oo milyan weyn vacuum kuna waa la mid isagana waa one refractive index kiisu speed kiisuna waa 3 times 10 to the power of 8 weyn damana isana waa 2.42
iyo speedkeedana wuxuu noqonayaa 1.24 times 10 to the power of 8. Haddaan ka soo gudbo galaaska wuxuu noqonayaa 1.5, xawaaraha ilaysku ku dhex maraana wuxuu noqonayaa 2 times 10 to the power of 8, waterka wuxuu noqonayaa 1.33, xawaaraha ilayskiisuna wuxuu noqonayaa 2.25 times 10 to the power of 8 buu noqonayaa. Haddaba bal arday waxaan eegaynaa sideebay walxuhani u leeyihiin qalloocsano kala duwan. Iminka haddaynu soo qaadano labada ugu dambeeyo kale, galaaska iyo waterka, haddaynu soo qaadano haddaba galaasku ilaysku wuxuu ku qalloociyaa 1.5 refractive index. Weheliyaha qalloocsankiisu waa ama weheliyaha qalloocsanku waxa weeyaan waa 1.5, halka uu galaaska ka yahay 1.33. deetana allahumma salli ala maxamed, waxaad arkaysaan in refractive indexkoodu uu kala badan yahay, oo uu refractive indexka galaasku ka badan yahay marka loo eego kibiyaha. Haddaba halkaa markaan joogno, dabeetana waxaynu eegaynaa the speed of light in glass. Example 1 baynu eegi hortaa intaanan u gudbin, bal aynu example 1 oo ku yaala page 204 aynu eegno. Example-iski baynu gelaynaa. Mar haddaynu barannay maxaan ku dhahdaa muxuu yahay weheliyaha qalloocsanku, formulada lagula soo baxaya maxay tahay, maxaa loo soo gaabinayaa, walxo kala duwani waxay leeyihiin weheliya qalloocsan oo kala duwan, sida uu ina tusayo tablka, tablekaas oo la yidhaahdo table 1.6 ood buugga ka arki doontaan. Bal waxaynu eegaynaa examplka ku yaala page 204 baynu eegaynaa si aynu bal u apply garayno calculationki. The speed of light, xawaaraha ilayska in air uu hawada ku maraya or vacuum ama meesha maran uu ku maraya, is waxa weysayn hore u sheegnay 300 oo milyan mitir per second. And speed of light, xawaaraha ilayska in glass uu quraarada ku marayaana waxa weeye 200 oo milyan oo mitir per second. Haddaynu inta ognahay waxa la yidhi vine, waxaad raadisaan refractive index of glass, weheliyaha qalloocsanka ee quraaradu yeelanayso. Bal eegta haddee waxaynu eegaynaa markaa maxaynu haysanaa marka what we have, aynu marka hore qorno bal gifa kan qoraya maxaynu haysanaa baan qoraya marka hore si aynu ula soo bixi karno marka bal hadda xagan sayo. Waxaynu haysanaa waxay noo gifanaa speed of light in vacuum, oo loo sag speed of light in vacuum waa c baynu haysanaa oo ah 300 oo milyan oo mitir per second ayna haysanaa. Waayahay xawaaraha ilayska aada miriyamkuna waxa weeye isaguna galaaskuna waxa weeye fii waxay noo noqonaysaa iyaduna 200 oo milyan oo mitir per second. Halka waxaa lana weydiiyey refractive index baa lana weydiiyey oo n inoogu taagan. Deetana waxaan isweydiinaynaa what's the formula is given by the n, maxay noqonaysaa formulada n lagula soo baxaya. Arday n waxaynu ku heli doonaa allahumma salli ala maxamed, haddaan idhaahdo solutionkaan galo waxaan odhanayaa markaa n maxaa lagula soo baxayaa. N arday waxaa lagula soo baxayaa sida halkan makaa aragtaan c divided by v, that means speed of light in vacuum divided by speed of light in other medium. N waxay noqon 300 million meter per second divided by 200 million meter per second. Therefore arday meter per second iyo meter per second way isla baxayaan, eberraduna way isla baxayaan. Waxay noogu soo hadhayaa meesha n inay u dhiganto 3 divided by 2, oo n waxay noqon doonta haddii la yidhaahdo 1.5, waxay noo noqonaysaa 1.5. haddaba midowgu refractive indexka galaaska horeynu usoo aragnay inay tahay 1.5, inay tahay 1.5. haddaba waxa qodob tacalliiq yar baan doonayaa inaan halka raaciyo. Markii hore ka ilaawday refractive index weheliyaha qalloocsanku is ratio waa sanyi. Therefore sidaa awgeed is unitless, waa bilaasumad, wax sumada ma leh. Mar hadduu shaygu raashiye yahay waxa weeyaan ma yeelanayo wax unit ah, unitless weeye. Dabeetana refractive indexku waxay noqonaysaa unitless. Bal hadda eegta arday waxaan doonayaa inaan u gudbo example-ka labaad, inaan isagana aynu aragno ayaan doonayaa ee la xidhiidha refractive indexka, ama aynu weli n baadhayno, n baynu baadhaynaa mar kale. Deetana waxaan doonayaa
And question number 2 hadaad ila soo eegtaan find the refractive index raadi weheliyaha qalloocsanka of a water ay biyuhu leeyihin if speed of light haddii xawaaraha ilaysku ee biyuhu yahay 2.25 × 10^8 m/s haddii uu yahay bal waxaa laynaga rabaa inaynu soo saarno weheliyaha qalloocsanka uu yeelanayo maxaan ku rahday uu yeelanayo biyuhu yeelanayaan ayaan doonayaa inaan soo saaro tableka waynu ka aragnay laakiin bal hadda halkan aan ku soo saarayda maxaynu gifan u haysanaa That's example 1, example 2, I2 ayaan doonayaa gifinka waxaan haysanaa refractive index speed of light binaarta naqaan isaga speed of light in vacuum wasiya ayaa waxay noogu taagantahay 3 hadaan standard form u qoro 3 × 10^8 m/s hadaan qormo sayn soo qoro sidaas u noqon fiina waxay noogu taagantahay iyadana water ka waxaan naqaanaa table keen kaar karnaa waa 2.25 × 10^8 m/s halkan wali waxa la ina weydiiyey refractive indexka question mark baan dhigayaa si aynu ula soo baxno maxaan ku dhahday refractive indexka qiimaheeda si aynu ula soo baxno okay bal hadda eega ardayo waxaan doonayaa inaynu mar kale mar labaad bal aynu la soo baxno refractive indexka ay biyuhu yeelanayaan dabeetana marka la idhaahdo solution bal hadda question 2 marka maxaan baarayaa waxaan baarayaa n baan baarayaa n waxaan ku helayaa c divided by v n maxay noo noqon markaa c markaa waa maxay waa 3 × 10^8 m/s wey divided by 2.25 × 10^8 m/s bayn haysanaa therefore n waxay noqon doontaa m/s iyo m/s way isla baxayaan power 8 iyo 10^8 way isla baxayaan meesha waxay nooga soo inay tahay 3/2.25 n waxay noqon doontaa haddii la haydhahdo 1.33 sidaynu tableka ku arkaynay refractive index of water will be 1.33 waxay noo noqon doonaan 1.33 tableka waad ka arkaysay refractive indexka biyuhu inay yihiin 1.33 ardayga ugu dambayntii waxaan doonayaa balnaynu eegno the last example about the refractive index example ugu dambeeya ee ku saabsan weheliyaha qalloocsanka oo aynu aan baarayno wuxuu yidhi a light ray flies traveling in air ayaa biyo dhex socotay interest dabeetana waxay soo gashay biyo dhex socotay baa interest waxay soo gashay the second medium dhextaalkii labaad bay soo gashay and its speed xawaaraheeguna is lowest uu gaabiyay so dabeetana wuxuu noqday 1.71 × 10^8 m/s buu noqday what is the index of refraction of second medium muxuu noqon doonaa weheliyaha qalloocsanka ee dhextaalka labaad muxuu noqon doonaa bal soo eeg kaardee wuxuu noqonayaa sidan soo socda bal hadda ila eeg waxaan idhaahdaa si aynu examplekan aynu u baadhno okay bahadee wa example I3 ama wa example 3 about the refractive index given kana maxay noo haysana marka what we are given given waxaan haysana waynu naqaanaa speed of light in medium speed of light in air waynu naqaanaa oo waa 3 × 10^8 kaas isagu isma bedelayo adi medium ka kale oo v ah ayaa wuxuu noqday maanta 1.71 m/s n baynu baarayna markale ugu dambeyntii hadday solution marka idhaahdo n maxaynu ku helaynaa marka formulada aynu wada naqaanay ayaynu ku helnaa what is the refractive index is a ratio between refractive indexku wuxuu noqonayaa marka the ratio between speed of light in vacuum oo c u taagan iyo speed of other medium oo v u taagan therefore n waxay noqon doontaa c maxay noogu taaganta marka c maanta waxaynu haysanaa 3 × 10^8 m/s divided by 1.71 m/s therefore arday m/s iyo m/s way isla baxayaan sorry tartanaba 10^8 m/s 10^8 iyo 10^8 way isla baxayaan m/s iyo m/s way isla baxayaan 10^8 iyo 10^8 way isla baxayaan therefore halka waxay nooga soo baxay aladee waxay nooga soo baxay inay aani tahay 3/1.71 therefore waxay noqon doontaa ardee
1.75 بين نقول نقطة 1.75 أو unit loss آه نادام الرفرقتف عندك اسمه هي unit loss وحوي نادام هي ratio نادام سامي هي واحد unit ما يعلنيه أردت أسد حق سامبل بين قالنا وكسب سن وهليها طلع حسن كأنه أنصار سرني تيبل كأي إنه سدوا كلو حين أرجعني تيبل كوسب سن رفرقتف عندك اسمه هل كواحد نقول لنا محاكرة هذا أي and lesson 3 baa halka inoo gudan inta aanu ku kulmi doono Bremsh nooc aan kala aan kaga tagay rabadaan kariim salaam aleekum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.